tacsi aan u dirayo taliyihii ciidanka booliiska ee magaalada xariirad oo shalay nin booliisii ku toogtay magaaladaasi isla xalay dhaawac lagula soo orday kuna qurbaxay cisbitaalka guud ee magaalada hargeysa waxa laahay taliyaha ka tacsiraynaya waalidkiisii ubadkiisii qaranka u ka baxay ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo waxaa kaloon u sheegayaa falkaasi fal siyaasadeed mu ahayn fal laba ninoo shaqo ka wada shaqaynayay ka dhex qarxay buu ahaa dee isagaa taliyayhaa laakin taliyay ku-xigeenkii iyo ciidanka booliiskaba waxaa laga rabaa soo qabashada ninka xagga damal buu u dhaqaaqay way heli karayaan yo inaan isku waraabayn nabadgelyadu waxay ku xidhan tahay qofka wax geysta oo layska soo qabto waanagaa sheeganaa anagu arrinkaas arrir siyaasadeednu ahayn laakiin sida aad u hagaajisaan ee aad uga daba tagtaan ee beel ahaan oiyo ciidan ahaan loo gurmado ee loo soo qabto ayay wax ku dawoobayaan arrinkaasi labada askariba ciidan bay ka tirsanaayeen dowladda ka tirsanayihiin maydkiina wuxuu yaalla cusbitaalka guud Uh, baaritaanka ninkaasna dowlad baa ku maqan arinkana dowlad baa gacanta ku haysa waxaa leeyahay arintaasi ha layska xil saaro si waxay noogu hagaagaan abtiyaal isagana allah u naxariisto samar iyo iimaan allah ka siiyo gacanka xaq daran ba ayaa dijay madaxuu xabadkaga dhuftay intuu la dul yimid marka kulee baaritaan badan baa socda xagga waa lagu baaraya xaggan waa lagu baaraya xeerlaalinta lagu baaraya arinkaasilaahay naga soo gabagabay lasoo qabto allaah ka dhigo laabau diraiyoaliyadwaa lasoo abanaala dabtaliyaana samara iban alla inaga siiyo ninaan ilmaadeernahay bu ahaa nin cidiga xigtay ma ahayn laakin noolaba waa dhinta ka taseedaynaya aniga iska taxseedaynaya qadar baa dhacay dadka qadarku muxuu u dhacay haa anaguma nihin laakiin qadarka in laga daba tago oo beel ahaanna waynu isgarananaa ee halkuu joogo damala lagu qarinin booliskuna aanu ka harin xagga etoobiya hadday noqotona etoobiya lagala kaashado dowladda somaalilan wasiirka daakhiligu u kala tashado dowladda etoobiyaasa ninkaa u sou qaban lahayd ayuu arrin keena ku dawoobayaa إن شاء الله وحبكم وحمى لكن أرنس يا سيدنا ان إنا لله وإنا إليه راجعون